galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa laga soo warramayaa inay ka soo cusboonaadeen weeraradii canfartu ku qaadaysay shacabka galbeedka City. Cali Khaliil oo ah guddoomiyaha tuulada dan la helay oo aanu khadka taleefanka kala xidhiinay ayaa nooga warbixiyey in maalintii shalaad ay marayso xaaladdu inta ay weeraradu ku socdaan aaggaasi. Waa kan isagoo nooga warbixinaya. Kolka magacaygu waa Cali Khaliil baa la yidhahdaa. Goor afartii habeen ee afartii markay saacaddu ahayd goorsheegta ahayd bay nasoo galeen ciidamada oo maqaarnaysaayay hubkoogii iyo wuxuu wato ayaa nasoo galeen. walaal kolka warar baa maqnay formation markaan saacad meelo afartii ahayd waan dareenay waan ka hortagnay halkii ay noo sheegayeen baan u tagnay isagoo wadadeega noo kale naga kala xiray halkii uu dagaalkuna ka bilaabmo walaal. Kolka dan la helay meel yar oo yar ayaa ka habay ku taallaa meeshaan ka adiga jirnay waxaan wax ka qaadan jirnayna cundhufo ayaa helay cundhufona wayna kala xiray. Hadda waxay soo kala dhexgaleen cundhufo iyo dan la helay wadda cundhufo dan la helay soo kala dhexgaleen haa marka goobo kale iyo fursado kale meelo kaloo maran idin ah ma jiraan. Maanta jimcihii laba meelood bay galeen oo meel cobolo leh oo kal hore meesha ciidanka liyo haylku ka baxay hal nin bay ku jireen afar arin way ka xayseen meel kale oo ma garanaysaay annagii cundhaf kuna dhexayso oo sidaas usii horeysana maanta ayay galeen jimcihii meelka saddexda saacaddu ahayd saddex nin bay ku dileen laba nina way dhaawacantay laakiin xoolihii waxba kamay ka xayseen. Hadda wax gurmada oo idiin imaaday ama maamulka gobolka miyay jiraan? Maya ilaahay waxaan hayno cid oo noo timaado weli hadda in ka caawa shan bay colaad maraysaa inay kusoo cusboonaadeen weliba caawa warbixin kalaan haynaa inay meel kale oo labaad oo biyolahooda cundhufo looga dhaamsiyo inay galayaan warbixin kale waan haynaa saaimkaan joogna hadda. Afartan weerarada soo qaadasa maxay ku hubaysan yihiin maallo macagta ku socdaan keliyaas mise gaadiid ba wataan? Afartan weerarka soo qaadasa waa ciidanka canfartii miyuu haylka weeyaan iyo maleeshaadkoogii iyo shacabkoogii dhammaan u dhan yihiin ayag ciidan lahaa way iska dhan yihiin midanka hadda meeshanay joogaan cagafkiibaa joogta qabaalkii ambolaskiibaa jooga ee ma garanaysaay waxaa bootigiibaa joogta adeeg wixii cidan lahaa waxba ku dhamaystiran ta. Hadda maalmahan u dambeysay khasaaraha guudnaf iyo maal marka laysku dara khasaare intii lagbeed soo gaaray wallaahi todobaadkii hore meel muddo shan iyo toban cishaa laga joogo laba boqol iyo sideetan saacad oo qiiqa haysay shalay maxay inay maanta marka la joogana waxa weyaa joogina maanta la saddex weerar oo ma garanaysaay muddo udan la helayahay ugu sii weyn yahay badayna kala xidheen labana ay labadaa meelooda meesha cobolo iyo meesha leeyahay biyacadda iyaleeda meesha khasaaro aada buu yihin walaa rodoniar iyo biyaa aad ubalaxan weeye laba qayaasi kara biyada dadkuna waa meelaha dumashada lixdii weyd way joogtaa iyo dhaawac maamulka gobolka ama heer deegaan ee duldeegaanka soomaalida wax baaq ama gurmada miyaad u dirsatay? Marka walaalku waa garanaysaa afartan sane ee soo sane aan ku dhajinay u dambeysay kuna dagaalku sidu yahay wax cusub ma aha toddoba magaalo oo ay magaranaysaa ugu dambeyn ay magaalada la yidhaahdo udheer ay cabirgeer ay afreyso inay cadeydu tahay mida kaasheer tahay mida ay magaranaysaa inay rotu tahay dhinacaada kasiba qabsadeen waleeskuuba garbaxaysa wixii ka dhacay waa la yaqaanay dalka walaal waxaan wax cusub ma aha dalka annagu ma qayaasi karno oo dee ilaahay baa meesha na dhigay walaalkuna wax gurma maysha la yidhaahdo oo ah soomaalinimo oo iyo wax gobolnimo iyo wax sheega karaa walaalku anagu ma jirto wax hadda dagaalkan afar shan maalmood siisa onaya wax bili aadamaho aan yahay ayna magu yimaadeen anagu walaalku xagga etoobiya la geen qoqoba kuma xidhayno shaqada nagu mara kuwa nagumaadin baayeen dadkii waatii inaan islahayna walaal ilaahay inay kamahayna xugulmiya. Markaad bal xaaladda sidaa u eegtaan saadaal ahaan sidee u muuqataa bal colaadan iminka? Wallaahi walaal wax weyaan ku horta waxaa jirta abaar ilaahay baa keenay qasuraxiinka aada u xoog weyn oo wax la cabaan jirin oo xoolo waxay cunaan aa jiro dadku xorka xoog yihiin takale waxaa jira cuna shubanna badan baa jira kii markii biyaa biyo waayeen ay cunto waayeen ay magaranaysaa daliil waa shumay markaa shuban baa bilaabmay abaartu aada u xoog weyntaha colaadda maba iyada waa soo seeqsoo kale oo maanta marka afar meelood ay naga soo weerareen ay afarta meelood ba ay magaranaysaa dadkii ku laayeen berina meeshii shanaad saddex meelood saddex meelood marka maanta naga soo weerareen berina meeshii afraad aan kuu sheegi walaalka colaadda intay lacagta waa dareemi kartaa intay dhex lacagta. Maxaa hadda go-aan oo bal idiin yaallo aada sodhan kartii naftiina waad ku badbaadin kartaan? Wallaahi walaal horta haweenkii waa naga yaaceen oo meel aan naga sii fogbay tegeen oo magaranaysaay waxaan anaguna qorshaysanay inaan hal meel isaga dhimano ilaahay aanba nagu wada baxsho laakiin waa naga diideen way soo baxeen laakiin rag ahaan waan joognaa ciidankii deegaanka u joogaa meesha aminka hadda aan kaala lagutagay ciidankii deegaanka nimanka magaranaysaay wax wadana way arkayaan ishu loogu muuqataa meel maaha waxay leeyihiinna magaalada waxba kama garan karo kolka haddii uu walaalow ciidankii deegaanka ee ilaahay naga dhaliyaba haddii uu arrintan ay tahay miyaan odhan karnaa annagu waxbaan iska difaacaynaa mase waxbaan iska dhicin karnaa ninka askariga waddankiisa loo tababaray qoyga u wato hadduu walaalka ku difaaci waayo deema ninka maahays ubadkii yoolasa ninka waayeel kaloo difaacay walaalow ma garan karaa ilaahay baa garanaya anugu ma garan karaa xaaladdaa ku sugannahay maantao kaliya afa weerar marka imika midna nagu soo bogay saddexdi maanta ay nagu dhacday walaalkuma qayasi kale anugu colaadda iyo ma garanaysaa xaaladiida xaggankama dambeysa
maxaad uga baaqilahayd ama aad uga dirnayd xukuumadda ama cid walba ku dhageysanaysa? La ilaha illa maxamed rasuulullah. Waxa weyaan walaal, waxa wax cusub maaha, waa la socotaa kulligii. Adigu adigu lariya tahay, waa mahadsantahay, waana salaamad tahay. Kulligii xaaladaha waa la socotaa. Waxay noqotay magaranka alaabaa duuga ciga labada noqota dagaalka si koorta. Dad bini aadama xaq iyo xaquuq leh oo seenuka af soomaaliya una kugula hadlay wadalkaasa walaadad walaaliga afar goorta la weyaa baan u malaynaya soomaaliya noo mudiya. Hey, wadalkaasa wadalkaasa inaan soomaaliya soomaaliya kugula hadlayo. Hey, xataa ka noo yimid magaranka ay diriiska wata ee noo yimid wadanka ee difaac tagay iyo magaranka ay ka kala tagay ka sii shay magaranka ay xukuma iyo ka madaxweynaha deegaanka wadaho dad nooma haystaan walaalahoodu ay u badkoogu iyo magaranka abeesho nooma haystaan balse walaal waxaanagu baa ku dareenaa oo leenahay wallahi anagu hadalka waxa leenahay oo doonayna inay la wado xuntahay oo maba kayaasi karo oo garbicaysa wax ka dhacay waa la garanayaa maanta oo kaliya afar weerar bayna soo galaa ku leeyahay maanta la shan weerarka joogaa halka walaal anagu ma kayaasi karo walaal walaal mana garan karo cid baa daa loo dhisaana haddaan ma garanaysay dadka xaalad iyo itoobiyada ka haddaan walaal kuwan waru dirinay walaal kow kama garan karo inaan soomaali ma odhan karo soomaali ma waru diraya ama soomaali baan war ka soo doonayaa ciidan ee magaranka dhigaal ka sugeynaa ama soomaalida magaranka ay sitiga ku daro walaalku aanu ma garan karo cabashadaasi afartan ayay jirtaay walaalayo maxaan ku hadlaynaayo ma ilaahay qofur ruuxinka ayaa dhigaal ka sugeynaa anagu inaan dhigaal ka sugno walaalayo waxaadu aanu ma garan karo.